isbeddel ma u baahan tahay adigu, isbeddel ma u baahanahay anigu, isbeddel maynu u baahannahay dhammaantiin innagu. Oo anuu let me talk about myself, idinkeydin ma garanayo, laakiin anuu haa, I need it. Sidaanu cunto iyo biyo iyo labis iyo nadaafad iyo caafimaad ugu baahanahay baan isbeddel ugu baahanahay. Kol haddii maalintii aan noolaanayaaba ay waajib tahay inaan la noolaado with new visions, aragtiyo cusub, dareenno cusub, khibrado cusub, wanaagyo cusub, expectation iyo filishooyin cusub, rajooyin iyo dadyilo cusub. Haddii maalin kastaba aan sidaa ula noolaanayo noloshayda, then maxaa iga xajinayo, maxaa ii diidaya, maxaa dib iigu diidaya, maxaa iga hor jooga, maxaa iga celinaya inaan every day aan soo kocaan oo caafimaad qaba. Intaan ilaahay u xamdiyay dhaho, yaa rabbi, waad i caafimaadisay, then I should make something great. Wixii wax shalay aan qabtay, sidii shalay aan ahaa, halkii shalay aan ku sugnaa, wixii xalay aan haystay, sidaan shalay u fikirayay, I should make a forward step. Waa inaan hore uga dhaqaaqaa oo sameeya at least wax ka duwan wixii shalay, si ka fiican sidii shalay, aragti ka fiican aragtidii shalay, niyad iyo rajo iyo didiilo ka fiican sii shalay. So on my own perspective, anu waan u baahanahay isbeddel, aan weliba uma baahni uun. I'm really thirsty for it. Waan u gaajoonaya, waan u haraadanahay, ciil iyo cadhaan u qabaa, waan fadhihi kari laayaba, aad baan ugu haraadanahay. Then haddaad dareenkaaga la qabto, we'll try sida change loo sameeyo, we'll try waxyaabaha inaga xajinaya isbeddelka, we'll try inaan isla fahanno waxyaabaha innaga dib inooga dhigaya inaan isbeddelno. Waxaan isku dayaynaa inaan balse raxno, everyone wuu jecel yahay guusha, qof walba uu jecel yahay qofka guulaysta, qof walba uu jecel yahay marka guusha laga sheekeynayo, qof walba uu jecel yahay inuu maamuusnaado, qof walba uu jecel yahay inuu nolosha meeqaad sare ka istaago, qof walba uu jecel yahay inay cidhibtiisu hagaagto, qof walba uu jecel yahay in kor loo eego, qof walba uu jecel yahay in noloshiisu nolol sameeyo sareeda ku waaraysa inuu. Then hadday sidaa tahay oo sidaad rabtaan oo rabitaankeenu isku mid yahay, waxaynu u baahannahay isbeddel. And haddaynu u baahannahay, sidaynu ugu baahannahay, waxaan ma ku biiray weli nolol maalmeedkeenna every day aan la soo kacayno? Anu haa baan qabaa, yes. Qofku adduunay isbeddel samaynayn, hore u dhaqaaqayn, wixii hore soo maray ka maydhanayn, iloobayn, hore uga dhaqaaqayn, khaladaadkii ka dhacay iyo gafafka ka dhacay wax ka baranayn kadib hore uga dhaqaaqayn, then that person wuxuu ogolaaday inuu istaag ku noqdo, uu ku dhego meeshuu joogo, siduu u joogo meeshuu joogo uun ayay nolosha socotaa. Time's going, laguma sugayo. As time is going, waxaa la rabaa inaadna la socoto si aad meeshaad gaadhisa aad ugu dhawaato. Every day and every sunrise, maalin kasta soo kacdaaba, cadeed kastoo maalin kasta soo baxdaa, waxaa waajiba inay noo dhaweyso meeshaynu rabno. Ilaa in waxaynu u dhawaanaynaa every second, every minute, waxaynu u dhawaanaynaa dhimashadeenni, waxaynu u dhawaanaynaa qabrigeenni, waxaynu u dhawaanaynaa the end of our lives. Marka inagoo sidaa ugu dhawaanaynaa, on the other side, we should get closer meeshaan rabni waa inaynu dhawaanaa. Haddayna sidaa noqonayna, definitely nolosheenu waxay aqbashay oon ku raalli noqonay inaanay taariikh inaga hadhin, inaan qof sugan oo la mahadiyaa inaan noqon, qof adduunka wax ku soo kordhiyay inaan noqon, qof naftiisa ka faa'iidayay waxyaabihii la siiyay aan noqon, waxaasaynu ogolaanay. And I don't think inuu inaga mid yahay qof ogolaaday inuu siduu u joogo unuu nolosha ay dhammaato. Even haddaad adu doonayn oo una kugu jirin rabitaanka inaad isbeddesho oo tis qaado tinaado ood hore u dhaqaaqda, hadduuna kugu jirin, it's forced, waa lagugu qasbayaa. Sidaa una joogi maysid, gadh baa kaa soo bixi, timaha kugu bixi, waad ciroobi, waad weynaani, perhaps inaad buurnaato, perhaps inaad dhuurnaato, whatever. Sidaa tahayga ma ahan is definitely, laakiin waxaan u baahannahay sidaan ahay haddaanan ahaanayn, oo naturka iyo dabiicadda ilaahay ku abuuray tahay inuu qofku socdo uun, inuu waqtigu socoto uun, inuu adduunyadu socoto uun, in isbeddel natural and artificially socdo uun. Hadduu kaasi yahay markaa xeerka universalka, xeerka ilaahay dabiicadda u abuuray noloshan hadday tahay, what's holding me back inaan isbeddelo? Maxaan anugu dooran kari laayahay inaan isbeddelo? I should make a choice. Waa inaan idhaha, that's not the change I need. Anu isbeddelkan ma rabo, waa kan isbeddelkaan rabaa. Anu sidan ma rabo, sidanaan rabaa. Anu tan waan diiday, tanaan doonaya. Anu tan waan nacay, tanaan raadraadinaya. Anu waxaan doonayaa nolosha noocaan inaan ku noolaado, ma rabo inaan nolosha noocaana ku noolaado. Haddaynu saa noqon weyno oo isbeddelka innagu aynu keenayno, aynu dooran weyno, what kind of change uu noqonayo, definitely nolosha waxba kuma inaysuko.